kulan wacan daawada mar kale madaxweynaha dalka turkiga rajab tayyip erdogan ayaa ku hanjabay in ciidamadiisu ay muddo 24 saacadood ka yar kula wareegi karaan guud ahaan dalka griiga haddii uusan joojin daandaansiga uu ku haayo dalka turkiga qodobada kale aan ku eegi doono barnaamijkeenna waxaa ka mid ah midowda afrika oo ugu baaqay taliska abiy axmed iyo tigre in ay si deg deg ah u joojiyaan weerarada socda iyo colaadda ka socota gudaha dalka etoobiya dowladda iiraan oo maraykanka ku eedeysay mudaaharaadyada gudaha dalka iiraan ka socda muddada 30 cisho ah ee looga soo horjeeday xijaabka qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna taxanaha sirdoonkee siyaasadda balse intaynan u gudagelin fadlan ka midnoqo saaxiibada ku xiran bartayda facebook wixii tale iyo tusaalahana ay noogu reeb qaybta hoose ee komentiga mahadsanid aynu ku bilownay midowda afrika ayaa ku baaqay xabad joojin shuruud la-aan ah oo ka dhacda waqooyiga etoobiya waxaynu ku buuriyeen dhinacyada isku haysta in ay dib u yeeshaan wadahadallada nabadda xilli ay sii kordhayaan rabshadaha gobolka tigre magaalada shire oo ku taalla waqooyi galbeed dalka etoobiya ee deegaanka tigrega ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu garaacay duqeymo aan kala joogsi lahayn oo iska kaashadeen ciidamada etoobiya iyo kuwa eritriya waxaana lasoo sheegay in dad rayid ah oo ay waxyeello xoogani ka soo gaartay dagaalka ka dhanka ah jabhadda ka soo horjeeda maamulka abiy axmed ayaana halkaasi ka socda guddoomiyaha guddiga midowda afrika muuse faki moxamed ayaa walaac xoogan ka muujiyey kor u kaca rabshadaha waxa uuna ku baaqay xabad joojin deg deg ah oo shuruud la-aan ah iyo in dib loo bilaabo wadahadalladii lagu joojin lahaa colaadda ka holcaysa muddada 2 sannadood ka badan dalka etoobiya maamulka t b l f oo gacanta ku haya gobolka tigreega ayaa axaddii ku dhawaaqay in ay ixtiraamayaan xabad joojinta kadib markii midowda afrika uu ku baaqay in si deg deg a loo joojiyo dagaalka iyo wadahadallada nabadeed si loo soo afjaro colaadda 2 sannadood jirsatay dhowaan waxaa fashil ku soo dhammaaday isku day ay ku doonayeen saraakiisha midowda afrika ay hogaaminayeen madaxweynihii hore ee nigeria ulus abasanje iyo hogaamiyaal kale madaxa qaramada midoobe antonio cateres ayaa ku biiray maraykanka iyo quwadaha kale ee reer galbeedka sida ay uga walaacsan yihiin rabshadaha sii xumaanaya iyo khasaaraha ay u geysanayaan dadka rayidka ah waxa uuna ugu baaqay labada dhinac in ay dejiyaan isku dhacyada u dhexeeya xukuumadda ra-iisul wasaare abiy axmed iyo maamulka tigreeg ayaa aqbalay casuumaad uu midowda afrika u fidiyey si ay u wada hadlaan balse wadahadalladii lagu waday in ay dhammaadkii toddobaadkii hore ka furmaan koonfur afrika ayaa guuldarreystay lamana sheegin taariikh cusub in dib loo fariisan doono iyo sababta ay guuldarreysteen waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen bal iminkana aynu eegno dalka iiraan xukuumadda iiraan ayaa maraykanka ku eedeysay in uu faragelinayo mudaaharaadyada gudaha dalka iiraan ka socda halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof dadka dhinta ayaa da'doodu waxa ay ka hooseysaa 32 ka mida 18 sano mudaaharaadyadan ayaa kuwa looga soo horjeeday xijaabka waxaana aada u buunbuuninaya dalalka reer galbeedka kadib markii haweenay aan xijaabnayn ay booliisku ay xireen xabsigan ay ku dhimata ayaana waxa ay sii xoogaysteen mudaaharaadyada magaalada sanantaj oo ah gobolka kurdiyiinta ahna meesha xudunta u ah mudaaharaadka ayaa waxa ay haweenayga halkaasi wax ka barta ku sheegeen in haweenka xorriyadda la siiyo wadamada reer galbeedka ee tiknolojiyadda haysta ayaana internetka farii ka dhigay si loogu faafiyo carqaladaha mudaaharaadkan ay u xoogaystaan waxaana ay faragelin xooggan ku hayaan mudaaharaadka sidii u sii socon lahaa kuwaas oo ugu baaqay xorriyadda balse arrinka la yaab kale ayaa ah in reer galbeedku ay u ololeynayaan waxyaabaha lidka ku ah muslimiinta sidoo kale iyaga oo diidan haweenka muslimka ah ee xijaaban ee ku nool dalalka hindiya iyo faransiiska cunsuriga iyagu ka soo horjeeday xijaabka muslimka ah reer galbeedku waxay aada u taageeraan cunsuriyadda lagu samaynayo haweenka muslimka ah ee ku nool dalalka hindiya iyo faransiiska ee loo diidan yahay xijaabkooda halka ay maanta u ololeynayaan haweenka muslimka ah iiraan ku nool ee xijaabka lagu qasbayo mudaaharaadka ayaa dalka iiraan ka qarxay kadib markii ay xabsiga ku dhimatay mahsa amni oo 22 jir ahayd iyada oo u libisatay qaab aan waafaqsanayn anshaxa mudaaharaadyada rabshadaha mudaaharaadyada watee dalka iiraan ayaana waxaa ku geeriyooday in ka badan 233 qof halkaasoo 32 ka mida ay ka hooseyso da'da 18 jir waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen bal iminkana aynu eegno hanjabaadaha ay isweydaarsadeen griiga iyo turkiga madaxweynaha dalka turkiga rajab tayyip erdogan ayaa griiga ugu hanjabay in 24 saacadood ka yar uu kula wareegi karo haddii griigu uusan joojin daandaansiga turkiga uu ku hayo saraakiisha turkiga ayaana dhowaan soo bandhigay maraakiibta dagaalka griiga uu ku xadgudbaya biyaha ay isku haystaan
sidoo kale saraakiisha Turkiga ayaa axaddii ka jawaabay eedeymo uga yimid dalka Greek oo ku saabsan in dalka Turkigu uu khasab ugu dhoofiyey 92 tahriibi oo qaawan dalka Greek, isla markaana ay ka muuqdaan dhaawacyo jireed. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa warkaasi ku tilmaamay in uu yahay been abuur, iyaga oo ku eedeeyay dhanka Greek in uu si xun ula dhaqmayo muhaajiriinta dhanka Turkiga ka imaanaysay u sii gudbaysay dhanka Greek, kuwaas oo ku xumaynaya xukuumadda Ankara. Agaasimaha isgaarsiinta ee xafiiska madaxweynaha Turkiga, Fahruddin Altan, ayaana sheegay in wasiirka socdaalka ee Greek uu ku faafiyey bartiisa Twitter-ka war been abuur ah, isaga oo isticmaalaya muuqaalka muhaajiriinta qaqaawan kadibna ku eedeeyay dalka Turkiga. Altan ayaana bartiisa Twitter-ka ku soo dhigay qoraal ku qoran afka Turkishka iyo Ingiliishka iyo sidoo kale Greek, isaga oo sheegay in qoraalkaasi looga dan lahaa in dalkiisa la tuhmo, taas oo beddelkeed waxa ay atana ku baaqday in ay ka waantoodo sida xun ee ay ula dhaqmayso qaxootiga ka soo gelaya dhanka Greek dhanka Turkiga. Wasiir ku xogeenka arrimaha gudaha Turkiga Mudane Ismaaciil ayaa isna bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in sawirka uu faafiyey mas-uulka Greek ah uu muujinayo naxariis darro, waxaana hadalkiisa uu raaciyey: waqtigaaga ku bixi in aad u hoggaansanto xuquuqda aadanaha, ha ku bixin wax isdabamarin iyo daacad darro. Booliska Greek ayaa sabtidii sheegay in ciidamadu ay jimcihii soo heleen muhaajiriintan oo qaqaawan, iyaga oo qaarkood ay qabteen dhaawacyo loo geystay, waxayna sheegeen in muhaajiriintan ay dalkooda ku soo galeen doonyo caag ah kana soo gudbeen biyaha u dhexeeya labada waddan. Xiriirka Greek iyo Turkiga ayaa ah mid aan aad u wanaagsanayn, waxaana ka dhexeeya cadaawad soo jireen ah, waxaana ay isweydaarsadeen. Ilaa hanjabaad, madaxweynaha Turkigu uu ugu hanjabay in Greek uu ku qabsan karo muddo ka yar 24 saacadood. Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan ku soo koobayaa qaybta labaad ee barnaamijkeena Taxanaha Sirdoonka ee Siyaasadda. Fadlan la soco qaybaha dambe.